السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا وعنا وناكشن دا وضيال كسو دواد مركلة يو تدبات كان برنامج كا أرماها برشدة أو أنكسو مرتقى أني قرب جوكتا رير جبوتي يقو أنصدي إن أي سودغان دالكا إسلاكالكا سينا أي كاقيب قاتان هولها هرو سعود كي هرو مرنات كجرة دالكا لنا عيقا مديق هدان كبلا مرتشرف كا برنامج كا وروبلا علي محمد أو كسعودة دالكا إنجريسكا أما إنجريسكا دقنا عبد القادر محمد علي وكندا iyo Ahmed Ibrahim oo Belgiga iyo ugu dambeyn Umal Khair Abdi Hashi oo ka socota wadanka Faransiiska ama wadanka Faransiiska ee deganeyd dhamaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee ka qayb qaadashada barnaamijka bal ugu horeyn waxaan jeclahay inaan daawadayaasha isku sharaxdan magaalooyinka aad deganeydeen wax qabadkiin halkaasi iyo halkanba roobla ayaan ka bilaabayaa marka hore u horeysa qadar aad baad u mahadsantiin adiga iyo bahda RTD-da maxay ahayd barnaamijkan aad nagu soo marti qaadeen aniga waa Roobla Cali Maxamed waxaan deganaa waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London waxaan deganaa muddo ilaa 26 sano ayaan deganaa laakiin 5 sano u dambeysay Djibouti-n joogay Djibouti-n ka shaqeynayay oo ganacsi ka sameynay waddanka Ingiriiska waxa la oran karaa waa meelaha dadka Jewishanka diasporaagu ay ugu badan yihiin baa la oran karaa marka North America laga reebo Yurub ahaan aad bay ugu badan yihiin dhaqdhaqaaqa badan way ka sameeyeen hadday tahay ganacsi hadday tahay waxbarasho hadday tahay mataqaana samafal ururo iska aad fara badan baa jira oo qaarkood xitaa xaggan waxqabad ka sameeyey Cabdulqaadir baan hadalka siinayaa haye Cabdulqaadir aad ma mahadsantahay intaad waxaan ku lahaa inuu soo dhiibshay arrimaha bulshada كا عبد القادر محمد علي ولا راها صاحب شكتي كان كان كيميد وحنا دقنا مقالة أثر ولا راها مدو لا لوي تون لوي تون سبب حاجة عن دقنا أظن مكلاوس لوس لوس نول جيبوتي يجف أنا شو جا ما يرمق لكن كوان وين دقي صح إن شاء الله أحمد إبراهيم هيه خضر عبد الله مرتقات كان ما تتنصف في سن بلجيم بانك مدي شان سنة نجوبة ميكا مقالي دينن وربجوبة مركي ورا هايو إن لباطن سنة انت هالكا دقنا إمي كان هالكا نسود دقي والحمد لله آدي كان عصي وحول بان سكوضنا هي مالخير عبدي هي مقالة دقنا أنا وحن كي من دلك فرانسيسكا دقم دا ليل وانوردكا مركا إنو شان نتون سنوات أنا يرير كيغا أنا حاجة زين كنت كده تعلين ونك شقيستي إني كنا إن سنة دي برا من كده حياة جيبوتي وفرانسيسكا لكن رمز ما نزود جي حاجة من دي جي كل أنت تعرف كا تكون فتان دمان تيم بقى وعجو آن كا إن أد دب أد وصل نقطان دلكي أو سلكال كاسينا أد استراحدين بل ودن كني هو كل نقطة أو وحكا قبتا أما كقب قاتا هرمركا هدت كني دلكي نب جو آن كاسي رمانتي والسويدين كرا محاكيني inkastoo ay kala duwan tahay shakhsiyadda qofku ay ku keentay ama arrimaha kala duwan ku keenay bal wuxuugaa si guud maxaad noo sharxi kartaa Roobla ayaan jeclayna ka hormar wallahi horta qofka sabada waddankiisa kama maarmo aniga gaar ahaan Roobla ahaan waddanka waxaan ka tagay 90-kii ayaan Djibouti ka tagay waxbarashadeeda inta badan xagga Ingiriiska ay ku qaatay ilaa heer jaamacadeed dabeytana in badan ma ka shaqeynayo shirkada badan u shaqeynayo Ingiriisiga waxa ugu weyn shirkadan British Telecom la yiraahdo oo agaasima saraka ahaa markii dambana bank Mareykanka aan u shaqeyn jiray American Express ayaan u shaqeyn jiray dabeyto waxa nagu dhaliyay inaan dib u soo eegno wadanka ku soo noqono markaan aragnay dhaqdhaqaaq badan oo jira waxa ugu horeeyay mataqaana markii u horeysay Mareykanka wadanka soo degay Camp Lemonnier la sameeyay gaar ahaan annaga waxaan xuseeyay waxay ahayd mataqaana in waddanka dhaqaaq badan jiro shaqo abuur badan jirto waxyaalahaas nagu soo jiitay marka gaar ahaan waxaan anagu inaan luqadda ingiriiska oo kale inaan waddanka ku soo kordhino ayaan aad u jeclaysanay waxaana nagu dhiirigeliyay marba jirtay madaxweynuhu nagu soo booqday ingiriiska oo shir Soomaaliya loo qabanayay oo ka soo qayb galay markaasoo fursad aan u helay inaan la kulanno madaxweynaha oo mataqaana isweydaarsano afkaar isaga nagu dhiirigeliyay inaan waddanka ku soo noqono maalgashi ku sameyno marka waxaan isweydiinay de xaqiiqda gali karaa maxaan ku kordhin karaa waddanka maxaa loo baahan yahay intii taagteed ahayd marka waxaan aragnay fursadaas oo ka banaan luqadda ingiriiska inay aad waddanka loogu baahan yahay
taasaan markaa isku taxluujinay inaan iskuul caalami ah wadanka keenno oo aan ka furo waxaan noo suurto gashay 2011kii inaan furno iskuulka alxamdulillaah intii ka dambeysana uu shaqeeyaa si fiican buu u shaqeeyaa dad badanna waan tababaray oo aad u fal badanna waan tababaray waxa kale oo na dhiirigeliyey markaad aragtid waxyaalo badan oo imika mataqaana shirkado badan oo imanaya oo maalgashi wadan ku sameynaya waxaan isweydiinay dadka reer Jibuuti ee qurba joogta ahaa dad waxa jira xirfado leh dad waxa jira aqoon leh dad waxa jira ganacsi dibadda kule maxaad kaga qaadan kartiin wadankiidii loo deyn maayay oo shirkada ajaanib inay imaadeen oo iyagu dee maalgashadaan oo wixii fursad ka banaanba iyagu ka faa'iidaystaan waxaan isweydiinay annaga fursad maxaa nooga banaan ayaan isweydiinay taasaana keentay inaan ka qayb qaadano fursada wixii ka banaan annaguna ka qayb qaadano waagaag axmed ibraahim ee beljiga baad ka timid sidaad ii sheegtay maxaad soo oran karaysaa oo kugu dhaliyay go-aanka inaad dib aad dalka ugu soo noqoto go-aanka horta ugu horreeya waxa weeye halkaasi ani waxaa igu soo celiyay waddanka inaan dib ugu soo noqdo diinteenna oo maad aragtay halkaasi dadka halkaas degani waxa weyaan horta diinta way ku yartahay inkastoon dee aan masaajid maanta aan leenahay alxamdulilaahi dadku masaajid ay leeyihiin oo meel ay ku tukadaan haddana eedaankii allaahu akbartii ayaanan jirin iyo dhaqankii markaa taasaa igu soo celisay inaan maad aragtay dadkii qofba hadduunan dee asalaamu calaykum tahadeyni jirin xataa asalaamu calaykum waraxmatullah warma fiicantii reerkii ma wanaagsan yahaydii ay dadku islahaayeen afar gidaaroo kusoo eegayoon meeshii ay tahay dhibteeday iska leedahay markaa waxa weeyaan dee shaqoon looma caymaday laakiinse waxa weeyaan jisi iyo ruuxdiiba qofku ka kooban yahay ruuxdu hadday dhisan tahay qofkuna uu dhismaa marka ruuxdaadii hadday dhinsan tahay dee waxqabadkaagii xaweeyaan xataa qofku uu noqonayaa dadkiina halkaasi waxay markaasi dhaqan kale dhaqamadaa kale ayay maad aragtay isku laaqmaan oo maad aragtay diinta ayay ka tagaan oo waxa weeyaan dee nolol kaley galayaan noloshaasi waxa weeyaan dee noloshaasi noloshii ugu daran ayay noqonaysaa markaa halkan waxa weeyaan waddankiina horta inaad dee wax maanta oo adiga arkayo dhaqdhaqaaq badan baa jira wax kastaa jira inaan kusoo noqono oon dee dadkayagii experiencekan halkaan kasoo leynan halkan waan kasoo shaqayn jiray tacliinteeda hore halkaasaan kasoo sameeyey maxaan ku idhahday waxaan kaloon samayn jirnay association wax la yidhaah ururo ayaan maad aragtay ururadii ugu horreeyey ee halkaa wax kasoo qabtay baan ahayn oo maanta alxamdulilah weli way sii jirtaa oo xataa luqada af soomaaliga dadka ciyeelka 3 jirka ilaa 12 jirka waa la baraa qur-aankaa la baraa oo maad aragtay masaajidda lagu baraa ururaa jira marka waxaasoo dhan baan halkaa kasoo qabanay halkanna waxaa nagu soo ceshay markaa inaan dee annagu waddankii dee maad aragtay experienckeygii aan la nimaadno oon maad aragtay dee wax maalgashanno oon dee qabsanno wax dee aan u tarna dee waddankayga intaan halkaa wax ugu tari lahayn dadka caddaankii nooma baahna dadkan maanta waddankiina noo baahna inaan kusoo noqono oon dadkaa dadkiina maanta wax u qabanno taasaa igu soo celisay iyadee dhaqankeennii oon dee dib maad aragtay iyo dee diintaas aan haysano taasi ayaa muhiim ilaah waa hagag umalkheyr cabdi run ahaantii dad fara badan waxay isweydiin karaan dadka yurubta taga oo kale ama doonaya inay yurubta tagaan oo kale markaad idinkii aad go-aansateen inaad dib uga soo noqotaan marka bal sideed u aragtaa dadka iminka doonaya inay tagaan yurub ama doonaya inay ku noolaadaan maxaad socon karaysaa oo go-aanka kugu dhaliya ama kugu dhirigeliya inaad dib usoo noqoto iyagana bal maxaad ku oran lahayd horta markasta waxaan ku yihaha su-aasha waa la weydiiyaa marka waxaa lagu yihaha maxaad usoo noqotay maska joogtid xaggaa maxay markasaan ku yihaha dee anigu inta xaggaa ku noolaa maalinays ma orin nolosheeda xaggaa baan ku dhamaysanayaa waan ogaa inaan meel aan ka imid oo meesha aan ku noqonayo goorta doonima ahaata marka saacaddu ilaahay qore baan kusoo noqday waana ku tala jiray 2019 baan imid waxaan bayac mushtar baan isku dayay waqtiga isaa imixi waaye dib baan uga noqday laakiin waan ogaa inaan dib ugu soo laabmayo oon ka maarmin oo wixii aan soo bartiy da aqoontida ilaahba aqoon leh de intii aan ku dhaamo aan ugu soo biiray dadka waddankaygana dhalinyartana waan markasta waan ka waaniyaa waxaan ku yiraha tacliin utaga laakiin waddankiina kusoo noqda waayo waddan xaqanaas intaan taageerano waddankiinana u faa'iidina walaalihiin oon dee echange diiday wax la yiraaho amba maxaan ku rahay waxyaalada in walba de intdhaafsisano ayaan maxaan ku rahay kuwaanilah aada baad mashatay cabdulqaadir bal maxaa soran karaysaa dad fara badan oo kanada deganaa ku dhaliyey in go-aanka ay dib ay dalkooga hooyo ay ugu soo noqdaan wallahi khadrow dadkana dibadaha imika tegee diaspora loo yaqaana
qof wadankiisa ka baxa oo aan soo noqon waayo lama garan lama ogeyn de ya Toronto waxaas ma jirin qofkan waa inta badan markaa iskoolka xaggana aad dhameysid waxaad tegeysa Faransiiska buura si aad yaa lagu siin jiray waad soo dhameysanaysa waad soo noqonaysa wadankaaga saa waxa uu qabajadu de mate diasporada waxay noqotay iminka wadanada Canada iyo sikhtu UK dana Europe la ka yimid inaad de aad tegtid laakiin adoo isle waan soo noqon maarata haddana waxaas arkaysaa waqtiyo caray adoo degay oo de xaas yeesho carrut maarata carruti waa carruwaa ku dhashay xagga lakiin wadanki miy dowisid ruhaan wadankii ha wadankii miy dowisid markaa fikraddaas markastaba way ku daba socotaa aqoon haddii laga iskoolkii waad galiyo markaa waxbaad soo baran waxaad soo baratay donku waxaas leedahay wadankii wax ku tar amba maalgelin hadday noqoto si looba sheegay waa formation shaqaynaysaa wadana waa la shaqaynta badan adoo iskool tegayaad shaqaynaysaa geliga gelinka dambe marka waxaa marka experience yaa kugu biirmaya experience kaasina de wax fiisoo de maaragtay wadankii dadaalka saadixan meel baad ka galay waxbaad ku biirani marka run ahaan maanta wadanku wuxuu socdaa waxa la yidhaaho dhinac ala kwazee dishima waa development economy dadaalkan la sheego waa la arkay wax la taaban karo oo wadanadii aan formation noqoto amba waxaan kasoo baranay markaas waxaasi automaticmaa waad arkaysaa inay un wadu ku baahan yahay markaasaas leedahay markaas noqotid may haddii wadankayga waan soo galayaa xaggana maxaan ku rahayn shanskayga ku jira anigana waxba ii taraysaa wadankiina waxaan u tarayaa sidoo axmed sheegana diintii dhaqanku si tiradan furto marka xaggaa tegtid dhaqankii afkii markaan halay noogu fiirso alxamdulilah qaar waa maaragtay af soomaaliganba fariga si fiican u yaqaano communitaasi ku jira miyaan laakiin marka xaggaa tegtid waa run dhaqankii waa shoo kultureed ku dhacay dhaqankii amba afkii yaa doontaa inaad dib u baratid dinti waa haddana dib waxaan ka maqan maaha wixii baa dib u jeclaanaysaa waxaas waxay ku gelinaysaa inaad maaragtay nostalgi aad yeelatid oo afkaagii dhaqankaagii aad daafacdid markaa ururo yaan waxaa ku sameynay dadkan kusoo dhaweyno intii waanu yareen dad badan nagama horeyn markaa ururadii dadku soo dhaweyno oo dhaqankii carruurtii maarata mar xagaa ku dhashaan zani ingiriiskii amba maaratay faransiiskii maayna wax kale ma yaqaan marka saa loo beri lahaa qur-aanka saa loo beri lahaa afkii hooyo saa loo beri lahaa dhaqankii wadankii aan ka nimid maha waxa aad bartid oo jeclaana maaratay bid origina ladhaa agaad bid origin de paron xagaati xaxiid xageed ka timi laga dhaa ilmaha hadduu ku dhashay inkastoo waxaa ku dhashay yaa laga leeyahay xaggeed ka xagee ku dhaltaa laga leeyahay waa klisheel markaa ka dhaadhici xaggana ku dhashade laakiin origin haddaad wejinaysi originkaygu waa africa waa jibuuti waa soomaaliya maa fahamta ilmihii wuxuu yeelanaya markaa fiirtay wuxuu dooni inuu soo noqdo uu arko wadankan aabihii ku dhashay amba hooyadii ku dhalatay markaa waxdi muhiima aad u muhiimsan aad baa masantay rable run ahaanti waxaa la isweydiin karaa bal haddii aad doonaysa horta qodobkaasi inaad wax ku darsato uu kuu banaan yahay hase yeeshee su-aashaan doonay inaan ku weydiina waan kugu daray bal xaaladaa guud ee dadka qurbaha jooga si gaar ahaan magaaladaas aad ka timid ee London run ahaantii xaaladeedi guud bal inooga waran iyo dadka communityga reer Jabuuti ah taa waxaan ka sii horeysiina waxaan ku daray mataqaana walaalahay qodobkii imika ay mataqaana afri qaadeen waxaan ku yardari lahaa kolley mataqaana wadanada aan ka nimidnay dee muddo dheer baan ku nooleyn oo waxaa dhici karta 20 sano dhowr 20 sano dadbaa 30 sano u dhowaan kara qodhadooda wadanadaasi dee waad ku kortay waxbaad ku baratay caruur baa kugu dhalatay waad ka shaqaysatay qodhadoodan waxaan qabaa fikir ahaan qodhadu xaq bay kugu leeyihiin oo wuxuu noqonaya wadankaagii labaad ayuu noqon karaa kamana gu i kartid oo dee waa wadan mataqaana noloshaada intii badnayd aad kusoo kortay maogta kama gudi kartid waxaad aragtaa xitaa dad badan oo yimiday
جبوتي ما سومالي ذا حتى انت يمادا هذا ند سنة لبا سنة دقنا هذا عيال كلا نقضى ياجرة سيدهم طبعا هاتو كلي كما قوي كرتت لكن هذا نوحا مهيم عون إن هذا متقعنا ودنا ذا دي انجوغنو فرصة ذا جرة هذا يتاي فرصة ذا وحبرشو هذا يتاي شقا وحيالا بدا ما جرة أمو خاينا متقعنا سؤاشي أهين متقعنا ولي ويدية تتكم حي أتقان نقفكو حافي عمالا إني سويدية مركو تقيا أما ذاتك كو همي إني تقان وإن الصباب يجرتو قفكم حي أتقيا صباب وإن عضاته حي أتقيا هذا يتاي وحبرشو هذا يتاي أنو كسو شقيستو لكن قفك دو اسك جعل هذا المتقعنا قربتك ده وهذا عيكة أنا كل حلابة لكن وين وجرة متقن موجود ها وموجود هي وين وجرة صوب أو تجو صوب أو تجو وهذا أو تولم متقن أو حساب تما صوب تبان أو تجا وراها هذا وحبر شطة هي هذا شقة هاي بقى إن هذه أنا صار نقطة إن سؤال شذي اللي ودي سي إن وده كان إنجليزكو إن أرتا جوتشان قاعد بيجو بدين قرب جوت رجوا تقعد بيجو بدين عاصمة ما هنا هيجدها هيجد كسيدة تكت جوتشان وده كهله عاصمتها او بدنا ان حالته ادب في عنتهي وضد انت بدن نحطها وحبرشده ادب في عين حق دحقلك بلشده اي ماده حق دحسكلك بلشده ووحيالها امك بلاب ميا او وحا لا اركي كرا اون بريغي هور وي ادكيد لكن وحا لا اورن كرا امك الا 15 سنه ودنبي وحد اركيسا حق دحقلك بلشده وا دريميسا اني دحقل جيرته وا دريميسا ان كسو سومالدا كلا نغا بدنتهي لكن هذا نجم يتم وضع أركيس هاي مكان شقوقي في عن قبطي وحتى الدولة ده كونسل هذا ملك الشقيعة والرب ذا سميعي وحيا الله ذا قبنيا أذ بدو أركيس إني متقارنا إمك فرفر ميان تحسنا واحد كان تي قلب مرحلة بلا مرة مركي هرو ده هو على قوس با طبعا كيس سنة أوري وحد عكر ضط من قوس باين لكن مدتي كده بس واحد عكر طاينا يمك موقال بدنا أجره كده كنت هاره وآذوا ناسين أجره وحد جرى الرب ضن وحاجة صم فلك شقية وجران إنك سو بدنا أودو ده أنت تاكتو ده قبطان وبان طاي إن متقن أودو ده الكرديو سد لهم مدين لها يجا متقن عودو ده لهم مجن لها أيضا ماشى متقن أي تعلو نوجنا الرب ضن خي الرب ضن ما كنال عروت هذا إسقولة دقتها، تطبضنا كشقة يستبعد جرادة شقية في عنا يستع، مركا أرتا حالة جود، أحد بيقول أنا كنت هاي، وحنا نظن إن مستقبل كنا كل الرجال إنه بالسدي اللي سوحي لها، مجتمع عربي جود يدكن إنجليزكا، سدي اللي هو مدين لهاي ما طلعنا بلاتفورم إسقوي مدن، وإسكجور هيان، لو سمين لها. عبد القادر باخولي متقنا اوركان جلوبال جوبتي دياسبورا او اميكا سعوده دمهستير بدونه ان شاء الله انه فرصداسي ما هي هيدا اي فرصه نقطه جوبيشاغا ان انجليز كون ما ميل كاستي جوغان ميل اكو كلمان او كلمسا انه نقطه اد بعد ما سنت احمد ابراهيم سؤاشاسي ان ويديه حق اسدحغلكا يورتو ددكو وحوي وي ودا قبسان او دي 10 كي غوريسي سنه انتي كلبا داركتي وحوان سو ودا قبسنا او ران سو سمينه او ميل بدن با سو ودا مرنو جيران جيران بدن ما سو مرنه وانغر سي ددكو انت بدن كو وحا وارو سيدو شيغي ولالكين صح ان وطن كاغي لباد وين او ما داركتي انبا كما مرسمي كريسي لكن هذا هو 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 مال في عم بيمارسها الحمد لله نبض بعورت ماشة الله نبض ده سيدا وحوي نبض بلو عالم مالا وتساوين نبض هدي تعالى وحوي عند هرمر باي مني هرمر كنا ما أنت وحوي هرمر كاسينو وجرا دينا سيجين قادنو وسي ودنو ونكون وحوسي بيرنو أي حبون وددت قال كمان تو حالين كديري قلنيه تتبذروا ما دركت فاميلي وحاجر يسك دجن ودريرو يسك هايستا أو هالك يسك دجن dad badan oo halkan maanta doonaya inay soo degaan oo halka qabowga qaadi karwaye amba nolosha halka adag ee cidhiidhiga qaadi karwaye inay halkan ku soo celiyaan dad ciyaalkaas ma aragtay dhaqan celis loo sameeyo inkastoo intee wax halka wiilahan in yar uu sameeyney haddana deemaa halkan ay taala
oo wadankeenadii lagu baraarujiyo ciyaalkaas halkaas tarbiyadii diintii iyo dhaqankii inaan laga tegin taasi waa muhiim ilaa yaracinlaha axmed yaracinlaha waa run horta diinta mataqaana waa muhiim oo kuleyda mataqaana wadan muslima ood eedaankii maqlaysid maalin kasta intii shantii salaadoodba mataqaana waa kama helaysid waxa kuma doorsanaysid laakiin haddana waxaan ku yar dari lahaa qurbajoog marka la yidhaahdo dadka soo noqonaya ama kuwa alkaa deganba wadanka doonay ahaadaan kolley ani fikra ahaan waxa fiican de qofku marku soo noqonayo waa inuu wax la soo noqdo oo inay noqon uun dee wadankiiba nacayo waan isaga soo noqonayaa waa inuu wax la soo noqdo ama hadday noqoto tacliin cilmi ama hadday noqoto maxaa xirfad ama hadday noqoto maal waa inuu lasoo noqdo haddii dee lasoo wada noqdo uun waxay noqonaysaa mataqaanaa dee waa culays labaad qofkii iska maranoo soo socda un halka yimiday inkastoo wadankiisii tooda mataqaanaa faamiyigiisii degan yahay wadankiisii tahay oo cilmi ka xigin haddana waxaa fiican dee qof maqnaa mataqaanaa 20 sano 30 sano maqnaa kolley waxaa fiican dee inuu wax lasoo noqdo xun buu lasoo noqon karaa qofku inaan ku dhiirigelino especially mataqaanaa dhalinyarada aan ku dhiirin gelino mataqaana xagga waxbarashada xagga xirfadaha hay lasoo noqdaan wadankooga marka hadda u huraan waayo wax badan baa mataqaana ka banaanoondooda mustaqbalka brojeyna socda dadkii ka shaqayn lahaana kolley dee ajaanmi loo raadin maayo waa inay noqdaan dadka jugijaaga ee waliba dhallinyarada mataqaana imika qurbaha jooga waayo iyagu fursad waxay haystaan xirfadii looga baahnaa inay dhulka ka helaan jugid ka heli kareen marka dadkaas oo kale inaan ku dhiirigelino oy lasoo noqdaan mataqaana maxay ahayd waxay bartaan wadankooga dib ugeliyaan mal kheyr baan jeclay inaan su-aal weydiiyo bal horta xaaladda guud ee waxaan u maleeyaa inta ugu badan ee liil degan ma ardayba madadreer jabuuti oo degayba reeruhu way xarasku way ku yaraayeen imika adigu waxaan ku nahay 15 faami ardayda naga badan marka inteedu waan isku duubannahay waan isognahay association waan sameynay waxaan u organiseynaa ciyaalada anfeto etidionga kubadaha hadday noqoto qof haduu dhinto lacag aan ku ridno oo si adba midkii lasoo diro jabuuti ama xagga loogu aasi karo marka nin walba haduu jaamiciyay haduu xaas leeyahayba nin walba taagtis intuu bixin karo ayaan maxaan ku raay laga qaadaa oo meel on kees sameyno dhignaa ciida hadday noqoto maalinta calanka hadday noqoto sanad guuraha wadanka waan isognaa waan isla soconaa sida jimcaha oo kale sida maalinta axad oo kale xaggaa la fadhiyo meel baa laisku taga waa la wada cunteeyaa marka waan iska warhaynaa anagu alxamdulilah aad baad u mahadsan tahay maxaad ku daray cabdulqaadir maxamed bal aragtidan dadkan ay ka aaminsan yihiin inay yurub ay tagaan si ay nolol uga raadsadaan hase yeeshee bal dad fara badan oo reer jabuuti ay doonayaan inay dalkooga hooya ay kusoo noqdaan bal kolley xogogaal baad u tahay khibrad baad u leedahay dad fara badan waxay isweydiinayaan leeyihiin su-aasha markii dhaweed umulkheyr aan weydiinay canada iyo maraykanka bay dad sheegayaan inay kasoo noqonayaan annaguna waan doonayna waxan waa wax khayaaliga waxay noo wadaan dadkan qurba joogta runaanta way isweydiin karayaan dad fara badan bal maxaad ku qancin lahayd wallahi horta waxaa jira in la odhan karo riyo iyo waxaad reality waa run kolkol maanta media socioga facebook haddaad aragtid tasiiro cajiiba lasoo dhigayay oo maaragtay waxaas leedahay meeshu waa cajiibo nacamya dhulkaaba maraha lacagta dhulka taallaa waxaas waa kiliisheyaal ma aada way culustahay markaad dood aad tegtid aad degtid ciyaar maaha dhibaato xoog weyn marka ugu horeysa dibiig horta maaragtay sifaqsaa waxaan makan anaku ururada aan sameynay qof haduu meesha kuusii joogo kusoo dhaweynay wadada wadooyinka kutusayo waxaad ubaahan tahay maaratay ambade xeerka wadanka jira waa inaad maaragtay fahamtid marka ururadaas waxaas aada ugu muhiim yihiin qofkii integrationkii saaf isagu si fiican ugu la helaya marka laakiin haddaan keli aad tegsid aad halaawida sidoo roba sheegay waxaa isku jira xabadxabad iska halaawdan iska jiraan qaar kaleo laakiin alxamdulilah markay iskoolkii ay dhammaystaan shaqooyin fiican helay maanta dowladaha ka shaqaa jira function privilege ka shaqeeyay
waan soo kasoo shaqeynay Foxtel League hadii la ilaahay waan kasoo shaqeynay ana company preview aan soo aragnay waan gartay waa avantage waa weyn laakiin ana afrikada ag ina waxa jira klisheegi waa jira afrikada waa maartay waa maxan ku lahayd wali waa miisaarki waa magaasho waa maxay taasina way jirtaa taana dawaynaan dafacno ana niraha ma hasa maartay arwa ma abukaa inaan noqotid ana mid kala jirto leeloobi kareen xaggan maxan ku lahayd de waxa dadba wali jogo daan maartay family giya ya ana bukaad ka sa miilo kale sida qofkii hooyo iyo taaba jooga haday dibtan waxa jooga maartay ana ha adareeyo fam dad baa hayn maartay kaaga hadhay marka afrika image ka wana jibsid marka timadid aragti realtygi dadaha ka socda markay aragtid waxa la isbedelaya afrika si hore ma nasoo doonay inuu maal gashado maal haayno galiyo alhamdulillah ilaahay horta midu nasiyo waa position strategic maaratay aan ku fadhino taasina waa riishas kale ma haysano ma marka in waxaas waa inaad qof badan cadaanka waxa soo toyay imanayaan maaratay afrikadii waa arkaynay wax jiraan gumeysiga hore maarat portugeegi waa ongolaan kusoo noqonaya oo isagii waa shaqadoon doonaya maaratay marka wuxuu waa isbedelaya waqtigu isbedelaya waqtigaas marka waa inaan lala socdo that's why daanaku waxa markaan wadankii waa inaan wax ku biirno waxyaalo badan waa wallaahi maqan meel aan ka gali karna si roobka sheegay daladan imika diasporaga aan ururkan aan doonna inaan waan sameynay u hadida wax kasta ceerkii sidii maaratay logu shaqayn lahaa saan wadnaa insha allah mimison kale kulli joognaa marka waxaan soo aragnay wadanada kale ana experience ka ha noqoto wax kasta waan yar busteyn karanaa dadaalka jira maaragtay fikradaha wuxuu dhiman sirto maska wax kale culays inaa ku noqotay maa soo rooshe culaysaa ku noqonin oo waxbaa soo baratay marka aan ha kusoo kordhi anba maxaan ku lahaa maalkii maaragtay donc c'est surtout ça dad fara badan oo kulley hadday qurbajoog noqoto imikana daawanaya waxay isweydiin karaan kulley maxaa fursad iiga banaan haddii aan dalkii kusoo noqdo xogogaalba dammaantiin utihiin in muddabaad wada degantihiin dalka kolley waxaan jeclahay bal kelmad ama laba kelmadood bal aragti haddii aad u qeybin lahaydeen ama la wadaagi lahaydeen axmed baan siin hadalka hay horta wax badan dee halkan waa laga faa'iidaysan karaa oo maaragtay fursaduhuna way badan yihiin sida ay fikradaha ay dadkaasi kahaasi haystaana maaha sidani oo waxa weeyaan wax walba halkanis way xidhan yihiin wax walba waxba ma soconayaan maaha horumar baa loo socdaa sideedii baa loo socdaa waxa weeyaan wax walba way furan yihiin halkan iska yimaadiina qofkii maalgashanaya uu maalgashado nin waliba inuu maad aragtay halkan iska yimaado waa waddankiisii cidna uma diidayso waa waddankiisii hooyo inuu wixii uu la soo noqonaya isagu oo wax u taraysa inuu la yimaado waa u furan tahay cidba maad aragtay cid ka hor joogsanaysa ina ma jirto marka maanta odiga arkayaa korontadii xataa hoos baa loo dhigi doonaa oo maad aragtay geotermi iyo waxaa socdaa wax walba way socdaan kooraanka laga cabsoonayo kooraankiina waa kaa unoo hagaagay biyihiina waa adiga arkaya biyihii filtre baan haysanaa biyihii filtre wax walba maanta waan haysanaa alxamdulilah taasina dee waa dadaalka maad aragtay madaxweyneheena weeyaan iyo dee quruxdaas maanta ay jirto ba hagaag mulkheyrey bal magaalada aad degan tahay liil dhallinyarada inta ugu badan waa kuwa waxbartay oo xirfad leh oo jaamaciyiin ah bal maxaad ku dhiirigelisaan ama konsey aad waana siisaan si dalkooga ay ugu soo noqdaan dee markasta waxaan ku nolnaa markaad tacliintiisa qofku markuu dhammaysto waxaa haban kula noqdo waddankiisiis wax ugu soo faa'iido waxaanu soo bartay uu isagu maanta haddii jaamacad la tago oo waddan kale iska dego dee waddankeeniya adagtaqofkdadkbedlilahaadaddilaramid walba tacaliin buu tegay uu soo noqon waayo de xagniyaa u hadhaya inkasta soomaaligaisku dari lahaa rajeynaysa wadanka inay kusoo noqdaan kulli waxaa fiican qofku markuu qaraar qaato inuu kusoo noqdo inuu horta bal baaritaan yar sameeyo fursad xaguu ka gali karaa
afantay siyaasadu waa siyaasa laakiin horumarkan waa ka u socdaa ma aragtay ana wax waa laga qaban karaa maanta waxa loo baahan yahay waa priority hal wa jira hadii aad school furaysin karoobiyo ma sha Allah qosfar school maxay friend school ongleeg la baraya dadki fakhku parce que ongleeg maanta waa long international waa loo baahan yahay jab meel uu ka galaya wadankii waxu taraya ismoodan ana kursi aan doonayaa baxsan doona qofka maartay waxa jira waxyaalo basic aad ugu hartaa smin karisid ya horta aad wax isku fal marka dibadda aad tigtid aad midrolka aad wax isku fal hooyo abo quraan hore wax soo baro wax isku fal naftada horta wax qabo taas horta waa muhiim oo basic marka naftada xuquuq qabtid waxa aad soo baratina wadankaaga maxaa qaban kareysa marka ma aha wadanka wadan burburo la saafaf la haysto no waxa sidoo qorshimaar oo laga nixinay qorshma alxamdulillah in waxyaalo badan oo la sameyn karo way jirtaa realtiga ma aragtay ma maxad shay karaysa in yaro in xum misa inta badan in dadaalkan socdiyo dad ma aragtay positif kan badan ya ya marka waa inaad israahid waxba marka in xagga kana exam ku siiyo economyiga hadda fiirsatid inta badan serviceada badan yihiin serviceku badan yihiin waxa jirin waxaan leedahay in waxaan ku lahayn in industry ma aragtay warshadooyin marka warshadooyinkaas loo baahan yahay warshadooda qaar waa lagu soo shibaan qaso shaqayna anko iskool dhigana warshada qaso dhaqan wax ka sala soo wada lana laga xishoodo ma ama shaqo qaar ta ka xishoon marka experience waxa waxa ku dhira kala waxa saxiga baareysa wax kasta nafta ku maartay waxa u baantay inaad nuulatid inaad carurtaada wax u keentid distward mary iskara leh distward mary waxa barf waad guri kuuska bidiri saad naftaada wada marka intaad xaq inta maadid hadaad siraahid oo waa maxay xagaariyashan waa maxay dadkan qalqalaha oo soo raadada aad tiraahid stress waa naftaada intaas kulli waa wax jirtaa problem waxa weeye ma taqaan soo Cabdiqaadir sheegay waxa siyaasado rajo bitin maay Soomaalida oo dhan horta wax nagu cusub weeyaan Afrika darba adan ilaahdaba wax nagu cusub oo ma taqaana in aad aad dadku xiseeyaan oo qofkiisa waxba ku qosayn baba oo noloshiisa la tacaalayaba in qof ka dhan iska xiseeyo hadii jeer ka sheekeyo waa waxyaalo nagu cusub laakiin kulli waa laga bixi doonaa waa wadanada hore u maray bad marxaladan kulli way soo mareen kulli waa laga bixi doonaa laakiin kulli waxaan anagu ku dari lahayn in su'aashii u horeysay barnaamij ku furtay saddexgalka taas aan muhiim ah oo wadanada ay qurba joogto degan yihiin horta inay ka faa'iideystaan waayo inta badan waxa la yiraahdaa marka wadanka dhex gashid aad degan tahay adigii wax ka noqotid ama xitaa siyaasadooda ku biir oo ka qayb qaado xaq baad u leedahay muwaadin baad tahay wadanka ganacsi baad ka samayn kartaa waxyaalo badan baad ka samayn kartaa waxa fiican qofku wadanka u degan yahay horta inuu ka muuqdo wax ka sameeyo markaabuu dadkiisa wax ku tari karaa wadankiisana wax ku tari karaa taasina waa muhiimo imika kulli way bilaabmaysaa laakiin haddana in lagu sii dhiirigeliyo in horta wadanada ay degan yihiin qofku qofkii aanan goosan ee inuu soo noqdo aanan goosan waxa muhiim horta balaalka dugan yahay inuu xoog saaro horta dhex galo oo wax ka noqdo oo wax ka sameeyo marka waxa u dhib yaraanaysa si dhib yar inuu wadankiisa faa'iido u keeni karo mustaqbalka Axmed baan jeclayna hadalka siya baan ka hadlo waxa weey nin qofku hadduu amal hayo siyaasad ma dhexgalaba qofka hadduu amal hayo oo waqtigiisiiba ciriigu halka ku jiraa magaran marka shaqo markaad haysid ee shaqeynaysid dee hebelow maxaa la yiriiba ma oranaysid ba waayo taadiba kaa badanba shan timir afar ila watakii saacaduba ayaa shan meer kugu biiriya oranaysaa marka waqti uma helaysid ba inaad siyaasadii wax ka sheegaysid waayo noloshaadiba daba caymadaysaa marka ninka halkaa siyaasad aan maad aragtay sideed kilomitir sideed kun oo kilomitir u jirta ka sheekeynaya camal laan baa ugeysay bay la tahay aniga sayla muuqata de horta qofku tiisa inuu isagu meel dhigo markaasuu dadkaintiisainuu ka shaqeeyo dhaqankiisa ka shaqeeyo uu tiisa horta meel dhigo markaasuu ta kale wax kudarsan karawaayo aqalkaad horta adigu waa inaad iska bilowid adigu markaa taada kasoo baxdid reerkaaga kasoo baxdid sidaasaad marka dambe dee aad odhan kartaa marka dambe war siyaasadii waxbaan ka hadlayaa intaa kahor de taaliba meesha ma taallo waxaad ka hadashid bade siyaasada yaaba iska yar bade qadqadaba sinan hadalkay siyaasada
وأنا بوليتيكا سعداء ببرنامج سعداء أركو بحي وارن كرايا ودن كهيجا نوع من دونيا وواحد سوا كونستركتيف إيدي فكرة هذا اللي يمكن كرايسا سياسة داسي ما بعد ما محمو قفكو وينو صوص كريتيك يا شو إن لكن هديش سياسة نقطة تو فلكودر عايز لها فلكودر هاد فلكودر نقطة وحبيت بدنا كم سبيرش عادي هنا دب بعد جلسة مركا وانكل سير لها نو مقرن ilaay mi ka qofku waa inuu constructive noqon waxa xun in raado saasa loo hagaajin karo laakiin wax la kale proposition la kale fikrad la kale wax hadaan marka san critique oo aan ku sheeg waayo waxaad ku hagaajin lahayd ama fikrada ku waxay ku hadib haye rable kullay ma taqaanaa maxay ahayd ee wadanada aan deganahay qurbaha ee dadka mujtamaa ee wadanada u dhashay bal waana maxaad u soo jeedin lahayd ama talo قرب جوكتا ها كلي ان هذان عمك هذا الكسير وضع ان تذكر وضعنا ذا ما تقعنا ان لد جنة لين عسيا صدق مركز الله يعقوب ان وحن أحمد ما مركز شيء كسرنا مركز ان أنت البرنامج كسوق بالمال ان تذكر عسى ان حتى وزير ذوق مخلا يقعنان هذا دويدي صدق عضان ك وزير هبل وزير هبل وزير هبل ما بقى لجرنا يا بابا ان ويا وحق صيبة ما هوا waa nolosha wadi kale caadiga ahayd ya mashquul ka dhigta qofku wuxuu leeyahay ma taqaana maxay ahayd ahmiido iyo noloshiisa kale leeyahay aan dadkiina halka degana aan way wada garanayaan wasiir ayna garina ma jirto wasaarada xitaa dumarka ku sheegay marka kulli waxa weeyaan waa aan waa kulli waa dhaqan baan u malayaa iyo marxalada imi kala maray laakiin waa lagu gudbidoona san soo sheegana la gudbidoona insha Allah hadii aan qurba joogta waxaad weydiistay maxaa walwaano iyo tala ahaan waxaan dhun lahaa qurba joogta rajowti meel ka soo degan yihiin wadankiina ma taqaana inay ma taqaana wixii fursado ee jira inay ka faa'iideystaan oo cid kale loo deyn waxyaalo badan ba socda oo mashruucyo aad u balbalaaran ayaa socda mashruucyadana dadkii deema taqaana ka faa'iideysan laha haday noqoto qof xirfad la yimaada iyo haday noqoto qof maalgashi la yimaadaba ahmiyadda koobaad waxa la dadka reej ugu jibaale dadka qurba joogtuna kulay de fursada fursad aad u fiican bay haystaan oo dadka halkan degan oo kale waxyaalo fursada u heli karin ay ruka ku helayaan marka inay ka faa'iideystaan oo soo noqdan oo yimaadaan wixii halkii ay ka gali karaan ninkastaba ay is qiyaaso ilaa meesha kaaga banaan oo fursada ka kulu ka faa'iideysto iyadu waa in laha inuu markuu yimaado de horta inda indheeyo waxay seenaysaa fikir ka dugan tii hore ayay seenaysaa qofku inuu yar yimaado ma taqaanaa bal horta macluumaad badan helo ama qof 20 sano 30 sano ka maqnaayo imanba way adag tahay waxaan hoosta ka xariiqi lahayo kale waxa dhacda qof 30 sano ama 20 sano ka maqnaa markuu yimaado bil buu joogaa bil horta waxa lagu ma ogaado haba yaraatay anoo markii u horeeyay 2009 ka bil baan joogay laakiin de waxba kuma ogaan sanad iyo wax ka badan markan joogay ayaan de wax badan ogaanaysaa de gunta u dhaadhacaysaa sida wax jiraan fursadaha ogaanaysaa ma ogtahay marka qofkan inuu waqtigan ku soo tala galo ayaan ku waanin lahaa dukaay degan yihiin inay ka faa'iideystaan oo de ay isdhexgalka ma taqaana ay ka faa'iideystaan oo wax ka noqdaan wixii fursada ay kaga banaan ay ka qaataan ayaan ku waanin lahaa halkana haday u suurta galayso qofkii soo noqon kara isna inuu fursada wixii banaan ka qayb qaato aad baad mustaqbalka gabagabada barnaamijka ma marayna waxaan jeclahay inaan bal hadalladii ugu dambeeyay nasiyo wixii talo ama waana haday noqoto dhalinyarada halkaas wax ka barata ku tala gelinba inay soo noqdaan ama isdhexgal ay ka doonayaan ama wadankaasi ay doonayaan inay iska sii deganaadaan iyo guud ahaan dadka qurba joogta ah ee wadamadaasi ku nool ee rajaynaya inay dalkooda ku soo laabtaan maxaad waano guud aad u soo jeedinaysaa Cabdiqaadir Baasiinay walaal waano guud horta waxaan xasuus sheegay roob la horto ana wadanka marka timadiida degtid yar samir maneer samir sidoo maxaan ku rahay oo yar filisitid saa sheegnay baahida oo aad degtid haddii aad loo blood dowladda tarayd may ma karayo maxaan ku rahay waxba kuma jiraan meesha xamed aragtay marka information qof marka samir oo eeg waxa jira
marka maxaa waxa aad ogaan karaysaa xagga tagli karaysaa migraans aad dadaalka ma waxaad ku soo biirin karaysaa waxaan ka anaku fikradan imika in jeedede diasporaga aan daladan aan doonayn imika insha Allah inaan aan furno ee waa hadaf kamida inaan dadka u macneyno advantage-yada jira dadaalkan aan development uu jira maanta wadanku uu nii baahan yahay marka especially marka kulaha xaqna industry-gan iyo warshadooyinkan wadanku aad ugu baahan yahay magaran marka inaan affirmation qofkii aan warkii reality-ga jira war inaan sheegno yahay magaran in dawladda maanta sasermana la remercio la yiraaho madaxweynihii iyo weemo fikraddan vision-gan waa too muhiima maanta shiino markii imanayaan waa vision maanta aad u dheereen ninkan imanaya wadankan wadooyinu ku dhisaya izinaad marka aadna aad la iman karaysaa marka dadka opportunityyaasha hal dhawaa inay ogaadaan waynaan noqono anaku am avoka waynaan noqono waxaasaa jira maa fahamtay mam rcd-da maanta u fiirso situation ka ninka directeurka aad baa umaynsantiin baska waa vision waa fikrad petit à petit wixii maaragtay wadanku dhaaqa u socdaa marka daladan maxay samayn doontaa insha allah for resumil waa waxaan inarada dawaan waan u fiirsanay waan aragnay ka dadkii dadka xaggaa joogay maanta qof kastaba maahe qof xaggaa deesha isaguo isu soo dhisay oo dee kiyaqiisii saabiyo maaratay meel fiican ka galay example ku siinaya cabdiraxmaan kaahin maanta nalma joogay jibuutiu joogaa inankaasi waa inaan ree jibuutiya ayaan dhow maison blanche-ka laga soo nbita ahayd restaurant maaragtay iyo sameeye fikraddaasu yimid qof dhinaca xagga businesska u galay inakaa kale maanta waan representant yuunuu yahay mareykanka qof aynkaasa profiilkaa kale leh canada qof kale saaya yurubta maaragtay deja iyagaa representant iyo afukano noqonay waayo baske waa dad hortaysa iyagoo soo saaray soo dhisay wadankina shaqo maaragtay experienceka marka anaga haddaan diasporaan nahay alxamdulilah waan shaqaysan karnaa waa business waa la furi karaa laakiin waa nagu muhiim inaan fikradda aan soo bandhigno dowladdaan samaysa wax muhiima dowladdiina da way fahamtay dowladd maanta hadday akor nala seexaxday way fahamtay inay baahidaasi jirto oo wadanku u baahan yahay diasporaga diasporaguna ay wadanka u baahan tahay marka insha allah taasaan doonaa inaan maaragtay insha allah hadii ilaha yidhahdo mar kalena waan jeclahay inaan isku sano hadii ilaha yidhahdo haye axmed ibraahim gabagabadii gabagabadii anu waxaan ku dari karayaa ina odhan karayaa horta dee halkaa marka la tago dadki reer jabuuti ama dadka dee soomaalida waa halkaa marka ay tagaan dhaldhalaalka iyo indhasacraadka iyoiyaan la arkin waddankeennaba waan ka samayn karnaa dhaldhalaal iyo ninkii doonaya inuu wax soo gashado waddankeennu horumar baan maanta ku soconnaa aragtaya dhaldhalaalkuna halkaa la arkaya yani garaadsiyeelada iyo maad aragtaa cimaaradaha meesha halkan buu laga samayn karaya maanta waddanku waa ka socda ninkii doonaya inuu wax gashado uu hagaajisto halkanuu soo gashan karaa maanta oo sidaa waan u dhaqaaqi karaa tallaabadana waan qaadi karnaa insha allahu tacaala hadii ilahi ka dhigo xaye umal khair axmed sheege markaste dhinaca gabdhaha weliba haddaad ka hadasha labaatan sannadood soo dhigin cagaha qaar waxaa jira lix iyo labaatan sannadood weli kusoo noqon sabarada markaan soo xalay wera maha jabuuti waxaan ku yira haa waa jabuuti markaasaan kura mala kale maa waa jabuuti ma dhici karto markaasaan ku yira haa waa jabuuti waayo maanta isbedelka jira dee feruush waa leenahay imika wax walba ugu jiraan maasha allah alxamdulilah intaa inka badanna ayaan rajeynina roobloma siinahaye ku yar dari laa ku gabagabayn lahaa arinta shiinaho kale oo cabdilqaadir ka dhawaajiyey waxaad yar moodaa shiinaho kale in dad badani xasaasiyad ka qabaan weliba wadanada reer galbeedka mataqaana waayo adduunyada nin kastiba wadan kastiba waa dan gaar ahaaneed baa la eeganaya wadanadan hore umarba dantooda gaar ahaaneed bay eeganayaan wadankeenu dantiisa gaar ahaaneed ayuu siinaya mataqaana ahmiyadda koowaad iminka wadankan ingiriiskan degannahay lix bilood ka hor bay ahayd markii madaxweynaha shiinuhu yimiday waxay kala saxeixdeen
in mataqaanaa maxay ahayd warshadaha nuclearka ingiriiska korontada dhaliya inuu shiinuhu u sameeyo ayay kala saxeexdeen lacagta ugu badnayna waa lagu kala saxeexday waa nacam dowladda ingiriiska dowladda adduunka ugu qowda waaweyn ayaa ku aamintay nuclear power stationkeedii ayay ku aamintay inuu shiinuhu u dhiso oo dib habeen ugu sameeyo marka eeg waxa la eegay ninkaas badankiisa ayaa priority uu eeganayaa marka inaguna danteedan eeganaynaa ciddii markaa dee faa'iido naga soo galayso wax la qabsan karno inaan soo dhoweyna ma ogtahay afrikana maanta dee waa meesha loo socda mataqaanaa mustaqbalka la leeyahay mataqaanaa dee halkaasoo mustaqbal jiraa marka inaan noqono dee wadanada ugu horeeya ee mataqaanaa maxay ka faa'iideysta unbaa kulli mataqaanaa wayna caddahayna hay aada baad u mahadsantihiin dhammaantiinba ka qayb qaadashada barnaamijka waxaan soo gaarnay waa gabagabadii barnaamijka marti sharafka aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadcelinayaa Rawle Cali Maxamed oo ka socday waddanka Ingiriiska Cabdulqaadir Maxamed Cali oo ka socday Ottawa Canada Axmed Ibraahim oo ka socday Beljiga magaalada Bruxel iyo Umalkheyr Cabdi Xaashi oo ka socotay dalka Faransiiska gaar ahaan magaalada Lille dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka qayb qaadashada barnaamijka insha Allah waxaan filayaa mar kale inaan isku soo noqon doono asaga ishee barnaamijkii toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tan iyo kulantideenna dambe haddii Allah wada la raali ka noqdo waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.